kulankan iyo qoon isweydaarsiga aha ee loo qabtay ardayda dhigata waxbarashada xanaanada xoolaha ee jaamacadda Goolis ee magaalada Hargeysa ayaa lagaga wada hadlayay sidii loo dabar jiray lahaa cudurka rabiiska. Kulankan oo ay soo qaban qaabisay hay'adda Horn SBCA, hay'adda Sofa iyo waliba jaamacadda Goolis, waxaana ka soo qayb galay Dr. Cabdikariin Mooge, Dr. Cabdideeq Maxamed Yuusuf, Dr. Cabdiraxmaan Saalax, Dr. Mawlid Cismaan, Dr. Cabdirsaaq Maxamed Axmed, Dr. Ciise Nuur Liibaan. Ugu horreyntiina waxaa ka hadlay munaasabadaasi mas-uuliyiintii ka soo qayb galay kulankaasi waxayna yidhaahdeen: barnaamijkan iyo seminaarkan caawa aynu qaadanayno ee ku saabsan World Rabies Day wuxuu yahay wax badanna weyn oo tusaaleeyay runtii inaynu nahay ciidanka berrito la dagaalamaya rabieska. Kulankani waxa uu ku saabsan yahay xanuunka rabieska. xanuunka rabiesku waa xanuun dilaya oo ka yimaada xoolaha isla markaana u gudba bini'aadamka, gaar ahaan xanuunka waxaa gudbiya qaniinyada maxaanku yidhaahdaayey eyga ayaa inta badan xanuunkani caan ku yahay. Ah, munaasabad caalamiya oo inagu runtii waynu u baahannahay kaalmo, ha noqoto kaalmo aqooneed, ha noqoto kaalmo dhaqaale, ha noqoto kaalmo wacyigelin. Leanna cudurkan sida laga dhawaajiyey cudur sahlan ma aha. Waxaa loo baahan yahay ka dowlad ahaan Somaliland, dowladdeeda, shicibkeeda iyo ururadeeda oo dhan ba inay mataqaanaa ay u istaagaan sidii cudurkan rabieska looga horgeli lahaa, sidii waddanka looga xakameyn lahaa. Xanuunka aad soo dhigateen ama aad dhigan doontaan waxa uu ku soo ururayaa xikmaddiisu in laga hortago lana xakameeyo. That's to say prevention and control. Labadaas ayuunbaana wax lagaga qaban karaa, prevention and control, in la xakameeyo ka hortagna loo sameeyo. Marka ka hortagii waxaynu uga tagnay inaynu tallaal sameyno. Tallaalka waxaa looga fadhiyaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda caafimaadka. Laakiin xakamaynta marka laga hadlayo, measurementskaas wuxuu u yaalaa dhammaan bulshada, inta dhakhaatiirta xanaanada xoolaha, inta dhakhaatiirta dadka iyo bulshada inteeda kale intaba u taalla. Ta meesha taalla waxa weeyaan ee inaga caqabada inagu ah ee Afrika oo dhanna soo martay, meel dunyaduba soo martay, nina dee isagoo haysta muudhalan ama dee wada selib oo ka firi ah cudurkan, nin kastaa kacaa kufkan ee dunyaduba soo martay. Laakiin caqabada inagan haysta waxay tahay bahalkii hala barto oo dhakhaatiirta dadka iyo kuwa xooluhu yaqaan cudurkan. Laakiin wuxuu ku jiraa cudurrada la neglect gareeyey ama la ignore gareeyey ee adduunyada. Ilaa 17 cudur buu kow ka yahay oo ay adduunyadu ilowdeen markii hore. Waxa weeyaan wacyigelin ku saabsan rabieska in caruurtu ay aad ugu weyn cidda uu bahalkana taageeray inay caruurtu tahay, maadaama ayadii xiriir la leeyihiin inuu bahalkana khatar yahay. Bahalkan HIV AIDS-ka uu ka daran yahay. Sababta uga daran yahay waxa weeyaan waxaa laga yaabaa HIV AIDS-ka inaad iska noolaato san dhowr iyo toban sannadood. Laakiin haddana baalkan haddii uu gaadho central nervous systemka, haddii uu gaadho 100% waxaa la hubaa inaad dhimanayso. Kii ilaahay dee badbaadinaya meelnaa sheegin. Marka waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan one of the deadliest diseases weeyaan ee jira dunyada oo dhan jira. Xariir Maxamed Koosaar, Star TV, Hargeysa.